aga ku qaba wasir waad mahadsan tahay Soomaali weyn baad xilka ugu fadhida ee ugu ba fadhidid beesha aad afkaaga ku sheegtay hadda aad iyo aad reendabad iyo dhulul soo dhawaada meel walba toddoba diyaada kaga sugatihiin waagaaski duqbala waha aad iyo aad nabad iyo nolol waa guuleysanaysa si kastoo la isugu dayo in lugaha lagu dhago nabad iyo nolol waa guuleysanaysa reen nabad iyo nolol gacmaha ilaahay idinma gooyo waa inaad tiraahdaan ugaaskii duqbilow ahaa yaa soo dhacay ugaaskii ugaasiyada ayaa soo dhacay waa inaad tiraahdaan sheergareeye cadaladan gaarsiiya beej walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad dhammaantiin salaanta islaamka idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat soomaaliya waa guulaysatay maasha allah dalkeennii soomaaliya waa guulaystay duqbirow oo bartan tuu soo fariistay maalin walba maalin walba idii sheegayo idinku odhanayay ra-iisul wasaarahan awooddiisa la dhimay awooddiisa waa la dhimay de ogaada hadda koor ra-iisul wasaarahan awooddiisa la dhimay ee sababta awooddiisa loo dhimayna ay tahay musuqmaasuq uu ku kacay oo uu isku dayay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed mishaarka la siiyo inuu dhaco in ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed qaybtooda badda dhulkooda inuu dhaco dhaqaalihii imaaraadka laga qabtay ee musuqmaasuq ahaa inuu duudsado uu dhaco shaqada looga joojiyey horay baan idinku sheego waxaan idinku yidhi waa tuug waa qabiiliist dowladnimada soomaaliyeedna waa lagu soo dhextuuro waana lagu khaldamay dadku been bay moodayeen markaan ku celcelinayay anoo duqbirowe arrintaa ayada ah bal waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto xogta beledweyn iyo ciidamada laga dhawaaqayo iyo beledweyn xaaladda ka taaganee rasmiga ah inaan anoo duqbirow idin dul istaajiyaan doonayaa warbixinta anigu de iskama hadlo warbixin taanataanaysan oo xaqiiqda ku salaysan baa soo bandhiga anigu aad iyo aad inta aanan warbixintaa gelin xasaasiga ah beledweyn arrinta roobla ku soconaya oo muddo dheer bartan ka sheegay laakiin ilaahay mahadiis tuugga asaa isfashiliyo tuugga qofka tuugga ah ee bartay inuu waxhado asagaa isfashiliyo ugu dambeen wuxuuna isku fashiliyaa guri uu dhacay oo uu xaday oo markii u horreysay u martay yuu mar labaad wuxuu yidhaahdaa weegii laguma aragee mar labaad ku noqo oo wax soo had markaasaa la qabtaa ilana saa isfashiliy roobla waa tuuggaas oo kaleto ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii buu ku ciyaaray oo uu ceebeystay oo u bahdilay dhaqaalihii ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed loogu talagalay ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ilaahay dubaha ugu dhuftay ee afartii sare lasoo dhaafay mishaarkooda ay 25-ka bisha qaataan yuu roob la damcay oo hunguriyeeyey markuu ku xagi waayeenoo dhulkoodii buu hunguriyeeyey ilaahay baa fashiliyey dhegaysta maalin dhaweeto oo arrin siyaasadeed kacday oo arrinta doorashada la xiriirto oo anoo duqbilow xoogteeda aan bartan idinka soo gudbiyoon idinku yidhi nimanka mucaaradka intuu la hadlo yidhi ii dhawaaqa oo ii buuqa si aan wax idinkale idinku fuday anigana aan wax u dhaco oo ay buuqeen oo muqdisho laysugu yimi waa tuu ku dhagay qodobkii ahaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed amniga xoogga dalka soomaaliyeed anaha lagu soo wareejiyey ma tuugga noocaasaa lagu wareejin karaa waa maya ee laga diiday oo ku fashilmay dhegaysta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed buu bahdilay hoosna u dhigay sharaftoodii iyo karaamadoodii waxa uu yidhi markii shirkii la yimid ee arrintaasu ay ka fashilatay yuu yidhi ciidamada amisom ha layi keena xafiiska oo madaxtooyada iyo filla soomaaliya ha ilaaliyaan dhegaysta hadalka wuxuu bahdilay oo uu liiday oo uu hoos u dhigay oo uu ka dhigay inay waxba aysan ahayn ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ciidamadanada sharafta leh tuutihii ma wata dee darajada lahaa ma darajaysna inaad caawa qabo tuutahaasaa wanaagsanaaley ee ciidamadanada sharafta leh ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jiro ee ii dhimanaya habeen iyo maalin ee xabadda iigu dhacayso yuu hunguriyeeyey markuu hunguriga wax kaga dulqaadi waayeene karaamadooda inuu hoos u dhigo
أو بعدين نيادة وكدر أو ولا سيارة أنغو دللي أنا إذا ماذا قرتن دار يا إنه نيادة كدر أيو إذا ماذا أمسهم هلا يكير أو هاي العليان هل كاسو إذا ماذا حيوك دلك سماريد كيستعج وتاريخ دير ما تون هدان دو وقالي dibaatada uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u geystay Roble dibaatada uu ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed u geystay Roble wallahi saddex saacadood cadaalad ay ugu qaadanaysa nasiib darro shaqadii baa ugu adag barafkii baa ugu batay waxa way aad iyo aad nabad iyo nolol volunteer baraa ugu shaqeeya hadii maanta waxa ay ugu eedeeyaan oo duqbal u dhacag baa la sheeyo maanta mishaar aan qaato studio tii la ifro aan meel fadhin lahaa waxaan waxa weeye idaacad ahaan baan dardari lahayn oo runta iyo xaqiiqda saa loo soo bandhigi lahaa ilaahay amarkiisa laakiin maskiin dawladdiisa jecel dalkiisa jecel madaxweynaha iyo dawladda iyo nidaamka suu wax u wadana fikir ahaan la dhacsan baan hoo qabyaaladdii ka fogaaday waxa weeye wiigii laba maalin ama hal maalin baa laga yaabaa inaan fasax helo oo waqti aan xogti aan ku aruuriyay inaan idinku soo gudbiyo aad iyo aad dhagaysta oo hadalkan aad u dhagaysto dhagihiina ii fura reer nabad iyo nolol sheergareeya cadaaladdan gaarsiiya beet walba iyo meelba ku tuura waxaan doonayaa ummadda soomaaliyeed waxa aan ka hadlayo anigu dee iskala hadlade qaaqlayaasha facebooka soo garo ee dhaqdhaqdhaqdhaq waagii horaa ka mid ah laakiin hadda waxa weeye professional ba noqon waxa aan ka hadlaya waa inay wax la socdaan dadku soomaaliyeed waa ay tus itaab sii wey aad iyo aad Roble inuu ciidamadii soomaaliyeed ee ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed uu bahdilay muddo dheer baan ku celcelinay shalay waxaa dhacday waalidi tusaya shalay waxaa dhacday in magaalada Beledweyne iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay codsadeen ciidamo federaal ah si amniga magaalada Beledweyne loo sugo waan gelaynaa xogteeda waxaa rabaa Roble iyaga jawaawaga ee hoos ordo ee Al-Cadaala la yiraahdo ee radio Muqdisho ka dhigay qabyaalada ee TV-gii qaranka cidnaba daawataba hadda madaxtooyada waxaa loo furay xafiis aad iyo aad u qurux badan warfaafinteeda hadda kadib iyo madaxweynaha dambe oo iman doona independent buu noqonaysaa hadal beega buuxo waxba yar halka ku fogaanaan ku soo noqdo boogta iyo magaraysa ee pointiga ciidamadii federaalka Soomaaliyeed bay dalbadeen waxay yiraahdeen ciidamaan u baahanahay si magaalada Beledweyne amnigeeda loo sugo si magaalada Beledweyne amnigeeda loo sugo yaa madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ilaa Mooryaan weeye Roble Roble waa Mooryaan oo dawlad ma aha inuusan dawlad ahaynna way caddahay dhageysta yay dawladda federaalka codsi u soo direen kanaaladii la marayay soo mareen waxay yiraahdeen Beledweyne fowda ka jirto xuud oo caruurtiisii Mareykan iyo Kanada ila joogaan oo qori qaatay magaaladii fowdeeyay ciidamada amisom ee joogo ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo diray ee ognahay Soomaaliya muxuu ka qabtaa Ismaaciil Cumar war hadal beega buuxay waxaa rabaa pointiga inuu iga fakadaan diidi iyo reality iyo xaqiiqda uu soo galay waa hiir walaal iyo waru soo noqonaya iyo ciidamada amisom ee laba joogo Beledweyne jooga iyo waru soo noqonaya yaa Yuusuf Dabageed iyo waxay dalbadeen ciidamo federaal in la keeno Beledweyne oo fowdadan ay ku jirto iyo qalalaasaan ay ku jirto laga saaro ilaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliyeed waa ciidamada booliska oo Soomaaliyeed waa ciidamada qaran oo Soomaaliyeed wey meel walba oo looga baahdo oo amnigeeda la sugayo oo la rabo dawladnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed in laga taago yay diyaar u yihiin oo ay u dareeseysan yihiin oo darajada u qaateen oo magaraysa ay xilka u qaateen oo tababarka u qaateen oo u dhaarteen dalkooda Soomaaliyeed ciidooda inay magaraysa ay difaacaan bal weero Mooryaan dhaxyaa cayso oo maalinna ay leeyihiin lama galay maalinna waa qabsanay maalinna madaxweynihii Hirshabeelle xaq ahaa ma imaanayo ku hayo yaa madaxweyne ku xigeenka muddo sanad joogay baa codsaday deen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya dhageysta hadalka Soomaaliya hadalkayga dhageysta oo dhagaha u fura war Mooryaantan inagama hadal badnee dhagaha ii fura oo xaqiiqda iyo reality-ga dhageysta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qurux badan oo wiil Soomaali ah iyo gabar Soomaali ah ma ogiye aan ajnabi ku jirin oo aan ajnabi iyo magaraysaaye dhiig kale aan ku jir oo wada dhiig Soomaaliyeed ah oo wiilashanadi ah oo calankii Soomaaliyeed barta u saaraya yaa Beledweyne laga daji yaa he Beledweyne laga daji
مجالا دي بلدوين مجالا الصوماليات يا إذا ما دي فدرال كالصوماليات لقدج رابل قبيليستي رابل اللي هلو رابل باهارة كي إرساقة الرادني يا وحو صو وزيرادو كباشيت وزيرادو قميستو واشران أو مقرر الشاية أرمها لوغو ترقرية مركا عيادة مدام الدولادة نحل كيدور نماذ يا لقا هلا وزير الذي بسأور لك قاتي العدالة للصدر بالجيست العدالة أورنا إذا ما تحرق الدلك صومالي ولا شيء قبلها هي هلا قص صار المجال الصومالي ورمع الجنبي بعيدا مضيدا ورولا شيء ما الجنبي الدلك لا هذا يبع كوا أفريقيا يعامل صوم بالربلا وقع صدي ولا شيء إذا إلى المجال هذا يدي بلد وين أمن كتجان محيجري بالجيست عارف قديس كمان عدين بالله صعته وحكامي بالجيست النكن أوري وزيرك ورفافنتك وحجيكه إلا وجوابك رابل وحو أوري بالجيست وحير كان عاني وحبا كلاس عنن كدي من قلها وزيرده أي فلانقين يدود دير كي يشين كدي بأي قلها وزيرده وحا يسكر عين دور قضب أو لغو ترقل إن لغو حليو حيسد كتاقنا مقالة بردوينة قضب كواد قلها وزيرده يسكر عين أي وحا ويهي إن إذا مدعس لجيي مجالد البلدوين يعني لسعنين وزارده مسؤول كقاعها وحل سعرنا إن أكور جوكتيان لنا سعودان رغد غيدا إذا مدى وحال فريت الياشع إذا مدى إن أي سيد دك دقا إذا مدعس وغصو سعران مجالد البلدوين وغن عليان حريه هذا قلها وزير دا أي سيد وقلت إنت وسعودي وحا سيادك بلقيشتا وارابلا إيدي سوي وأثر إيوي وأفر أي وزير ذي بقرر ساعة قاشان نجا وجاستي أي وزير كي وجاستي أم نجا أي وزير كربها جودها صدح ذوب صدح قبيلة ذي استياله أو قبيلة ده أم يسوي رابلا ونكا أورانا يكو فكري أي وزير ذي كبر شجرة يقميص تشرى أي أورانا إذا ما دي حوجة ذلك الصومالية مجالك كم ذا أو أم ندرى أي كدرتو أو نباتك كدرتو أو وزير مدحوني كحجيان كي مدحوني ما مل قبلات كاسيو أي دل بدن أي رهدن ورباشن فوضى يا نباتو يا دعسلي يا معوسلي بنحور ده إذا ما درسله أو صومالية أو مجرس أم نجا دشجو هلاكين إلا إذا ما الفدرال كصوماليات قبل كاستيا مال كاستو يي واجب كسارته إني أمني قدر سكان بالرئيس الوزاري يا كل إذا ما له على قصص صار وإذا ما له مكان يي آذن ورم إيطاليا يي آذن ما وضع كلي آذن راب لوانك النوع عاس توج أساس فشلي على ذكوي توج أساس فشليو أساس بناك إشكن راب لإنه إذا ما ذا إذا حوك ذلك الصوماليات لبدق على لبيو horan idinku sheegay oo xaqiiqdana maalin maalin ayay banaanka isu keereysa dhageysta hadalkan dhageysta balad weyn waan galaya xaqiiqdeedii riyalatigeed waa dawqsantiin waa lagu wareeray laakiin riyalatiga duqbilow runta lagu yimaada been iyo propaganda iyo macna la'aan barta noo soo fariisto waxa aan ka hadlayo hadal cadeer la socod sida al cadaala ad hada soo daawareysin dhageysta hadalkan hadalkan aad u dhageysta roble كو حسكو ضيّع إذا ماذا حيوك الدلك الصوماليين قلاف كوه الرئيمر كو باللابي إنو فراح اللقرو لقيس دلك فراح اللقرو وقرأي ساجنرالو إيو واحد لوجوغي يا معلان وكالبت بدلو وحلوير إنو واحد ورفون بلقو سمي وإن دامسين كبحوشاس آذيان سكاري آذي عاقو ذاتيد إرهير أهانتو ويتيد مصوماس واكا دلك ناقا بربريي ميل هو سكسو باللابا لويير روبل واتو بوغ فري واتو قيل إذا مدحويرها الصومالية أو دلك يدرس يبوغ كفر وادوكتي وهذا على الروبل إنه ورقة صوصارة أو يري إذا ما دحوك دلك الصومالية هي وزارة مالية نقالها إذا ما دلسيه وإن أصيحة رئيس الوزارة إن حفيز كرئيس الوزارة أو روبل باهرة أو فنيم والوزارة المالية نقلها تبي كتير إذا ما دلسي إلكترونيك بالوصية روبل وكود وخ وأركين إذا ماذا حيوك دلك الصومالية دقاله ذو دعين دقالك إذا ماذا واسو سعود وحيو هادر الدقال كب الله بي سردونك الصومالي سردونك الصوماليين أو أدوكتهير ومدويدي خبصد وميديه خبصد أو إسلام والبيع توق والبوي حادي جري أو الصومالية مقرر سيادة للشيء تولا عكس وقات تقر حيادة كارو جري ومات اللي سردونك الصومالية إيا النساء إيا فهد ياسين سيدا يوشا قيان وسمع قول قرم ماها وإلا بربورية نساء دقالك كو سعود وداركيشا روب لغيب بوكا نغضي واتو يري تليها فهد ياسين بان حلك قاري واتي مقرر سايا وبوكا إيا بشير قوبية الليم إذا ماذا حيوك الدلك الصوماليات بود دقالك وقاضي روب للهلو
ولن الدجال كي هو كودا واتن وما تكو ابو كبه دلمي ادارك الشارع اذا بدا حوك دلك الصوماليات انا جاي إيه دمري هبير يا مال دحانتا وريا مركان انا مريكا جوجد ادو يوروب جوجت ادو مقدشو وتلاد قطرت دغنت غرا سريشين اد مغري ساي بوشاشي غرا ومل ولبتو اد جوجت ورا ويل كان صوماليات ee aro kala ah ee sagaalka brood ku dhashay ee juus gareeyay inuu calankiisa iyo ciidiisa iyo dhulkiisa iyo dalkiisa iyo karaamada nooreys darraadsan u badalay wadogtiin darraad qaxooti tahriiba yaala ee liibiya meel walba lagu badalayo ee diyada meesha ugu hooseysa oo qashinka haraadiga lug leerka lagu soo daadiyo ayaan ahayn maanta waxaan ka hadlaynaa harmacad maanta waxaan ka hadlaynaa gorgor maanta waxaan ka hadlaynaa ciidamo boolis maanta waxaan ka hadlaynaa sirdoon iyo nisa yaa ka hadlaynaa wiilasha gareeyay ee yiri dalkayga u dhimanaya ninka masuulka sheegarayo ee masuuliyadda dalka ugu sareysa qayb ka mid ahayo ee maanta wiilashayda liidayo ee yiri aami Soomaa ilaaliso ee maanta wiilashii Soomaaliyeed ee magaalada Balagween amnigeedi sugaya ku oray ha laga soo saar ee niyad jibka u keenay meesu dhihi la ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajib weeyare amniga sugan meel walba ee joogana ayaga ka masuul ah urala maanta sida u hadlay roobloo fashilantay waan ciibowda aadiyan suxunna waad u badalantahay soomaalida ku baratay hooyooyinka ku og ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed buu dhageysta aadiyan halkaas kaga tagayaa roob balad weyn aan imaan mar dadka balad weyn waa ku wareereen waxaa rabaa balad weyn iyo gobolka hiiraan iyo hirshabeelle inaan saa u kala qaadno hirshabeelle waa hirshabeelle hiiraanna waa gobolka hiiraan بلد وين نوى مجالد بلد وين صدح ذا قيود ووجاد هيرشابيل والدولة جبرات سوماليات ومدح وين له مدح وين يزرع على كود لبالي له مدح وينه كحجاج كنا وحلا يده هذا يوسف دبكي سيد بلن يا جبلن يا كفر قلبت يا قل مدو أيود سنتا البرلمان يا النظام كاد دولة جبرات أود سيني أيود سنتا هيرشابيل labadii madaxweyne ugu horeeyay waxay ka soo jeeday gobolka Hiiraan qaasatan magaalada Baradweyn qaasatan beesha xawaalo oo dabto magaalada Baradweyn qayb kamida iyo gobolka Hiiraan qayb kamida labadii madaxweyne ee soo maray waxay ahaayeen beesha xawaalo doorasho dhacday nin xawaalo ah iyo nin Abgaal Usmaana oo la fuuntay Abgaare oo Cali Guudlaawe la yiraahdo tartan Cali Guudlaawe maalin aad oo barqatay oo TV-yada live loo daawarayo yaa codkii ku guuleystay Cali Guudlaawe deegaan ahaan wanin ka soo jeedo sabeelada ka soo jeedo wey oo beesha Abgaal u dhashay xuquuq iyo xaqna kure meesha la yiraahdo Hirshabeel waagii ee beesha xawaale madaxweynaha ka ahayd gobolka maamul goboleedka Hirshabeel waxa madaxweynaha ka xugeen u ahaa nin Abgaal especially ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe madaxweynaha ku xigeen ka ahaa بس أبقال عثمان حوالا مدحونها أبقال لمدحونك وحيان بوها وياقع يدا بس أبقال عثمان وإلى هاي وشرفكم رئيسي وددك وو كان يصير وو معقول قصان وصمال لماذا وياكت وضطال بوغ مقابين قبل كوذية مقالوا هذا اللي قوش شقيني نب مجرين بوغ مجرين ولا شقيني مامون مرأة لالا مركي بس حوالا مدحونك وحيان أي هشي ويوسف دبقيدا Cali Guudlaawe oo madaxweyne noqday yaa waxa dhacday in magaalada Baradweyn oo magaalada Soomaaliyeed ah oo qabiil gooni ah shaqo kar oo degayhi oo degantahay dadka degan gobolka Hiiraan oo gobolada ugu weyn Soomaaliya kamida oo gobolka Hiiraan qabaailo badan oo qabaailada majority Soomaaliyeed ay degayhiin oo Reew Xasan ay degayhiin oo majority ka beesh xawaadlo oo majority ka بس قال جعل وميجورتك بس يا كتاكي يا در يا دد بدن مرك ما شاء الله دد بدن او فر بدن او صوماليا دا برتك بلد وين نسيتو كرو ولا دكاي هاي درا مقال هذا بلد وين مركي ومدحوين النقضي نكل اللي يراد علي Guudlaawe وها ايضا بناك هذا اللي يميد نل يراد حود او بس حوال الله ونشي او كم اذا قيب دقن قبيل دقن قبل كهيران قاسة ان مقال هذا بلد وين دقن حقيقة مركا لغا هالليهنا قبل كهيران قبيل قونية ما كلام قرأي كرو هال قبيلة كلية ما كلام قرأي كرو صدح ذا قبيلة مركا اقوتهم كوين اقو السياسة دوين قبل كهيران وحاوية وباشا قال جعل ايا باشا مقرأي ساير راو حسن
iyo beesha xawaale saddexda qabiil ayaa ugu tuween magaaladana waa wada degan yihiin beesha gaaljacel iyo beesha reeo xasan oo beledweyn ayagana degano majority ah ma aysan diidin maamulka hirshabelle waagii hirshabelle ee gobolka hiiraan nin ka yimid uu madaxweynaha ka ahaana reeo xasan ma ahayn reer gaaljacelna ma ahayn wuxuu ahaa nin xawaadla waa ku qanacsanaya haddana markii nin aabgaaro shabeellooyinka ka yimid uu madaxweyne ka noqdayna waa ku qanceen mar alaala markii ninkaas aabgaal uu madaxweynaha noqday gobolka hiiraan khaasatan magaaladiisa beledweyn saddexda qabiil ee ugu tunka weyn laba qabiile maamulka cali guudlaaba waa soo dhoweeyey iyo qayb ka mida xawaadlaha laakiin xawaadlaha majoritigiisii oo uu hogaaminaya cali cosoble madaxweynihii horeeto ninka la yidhaahda ninkii fashilmay ee qabyaaladiisa noqday sirdoon kaa jiray ee la yidhaahdo sambaloshe iyo ninkii ahaa ee wasiirkii waxbarashada ee shahaadooyinka caruurta xadi jiray ee dhici jiray ee puntland ee dhihi jiray lacag baan ardayda kaga gadanaya magaciis muxuu ahaa ee goodax barre ee meelahan hadda baltoki ka dhaqiqeeliyo ee sida xun u baadilmay iyo magaraysaa ee ninkan hadda wasiirka ah hadda magaraysaa ee cadaladda markay bilaabanayso ugu horreysa soo galay oo siyaasiina iyo qeyb yaroo beesha xawaadla ah ayaa xuud hubeeyey nin xuud la yidhaahdo waad maqlaysa suba oo maraykanka ariga la deganaayo maraykan tagay ninkii baa la hubeeyey banaanka magaalada beledweyn baa la dejiyey ninka marka magaalada beledweynna waxaa jooga ciidamo aamisoome ciidamada aamisoome khaasatan qeyb ka timid jabuuti oo loogu talagalay magaalada beledweyn inay amnigeeda sugaan kana ilaaliyaan al-shabaab maamul kasta oo dhinaca dowladdii dhinaca dowlad goboleedka ahna ee meeshaa ku hayaa sida kismaayo ugu hayaan ciidamada kenyaanka ee jooga bartaas ninka la yidhaahdo ismaaciil cumar geelle oo ciidamadiisa joogaan beledweyn waxaa weeye waad orogtihiin xaaladiisu waa dowladnimada soomaaliya oo aad uga soo horjeedaa ciidamadiisu eeroboorka isku xareeyeen waxaa weeye jandaari cuntay iska cunaan aad iyo aad howshan magaalada inay nabadeeyaan maamulka hirshabelle magaraysaa ee la shaqeeyaan arrintaasi waxaa weeye waa ka dhaga adeegeen runta waa inay ummadda ogtahay wey nimankaa siyaasiinta beesha xawaadlaha waxay hubeeyeen xuud banaanka magaaladu degay magaalada marka magaalada beledweyn maamul baa ka jiro hoostago gobolka hoostago maamul goboleedka hirshabelle nin aad u aqoonyahane oo taqaanaan ood aragteen oo ummadda soomaaliyeed ee bartaa degan u doodo inta badan oo codkar ah oo magaraysaa hadalkiisu fasiix yahay yaa magaalada degmada beledweyn gudoomiye ka ah aad iyo aad marka waxaa dhacday marka in cali guudlaawe ay yidhaahdaan sambaroshe iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkeenna oo niska baadilan ood arkaysaan ninkii baa loot idaacadaha ka hadlayaa iyo ninkan la yidhaahdo wasiirka waxbarashada ahaa jiray iyo rag adiga iska maclaaan oo siyaasadda ku fashilmo si qaab daran shaqada looga wada fiijiyood aragteen yaa waxay yidhaahdeen magaalada maamulka ka jiro ma faragashanayn dhegeysta halkaa hadalkan inaad si fiican u fahataan baad doonayaa magaalada maamulka ka jiro oo saddexdaa qabiila waaweyn ee heshiis ku yihiin qeyb ka mida weeye xawaadlaha marka meesha gaaljecelkana waa qeyb ka mid a qabiilo kaloo fara badan baa jiro oon magacyahoodahno intaasoo kun oo qabiil gaarayso raal noqdo hoos kusoo qura qabaa'ilada hiiraan degan ee majority ka ah saddexdaon baa garaya reeo xasan gaaljecel iyo xawaadlaa garaya saddexda ugu tunka weyn ugu siyaasadda weyn meesha la yidhaahdo gobolka hiiraan iyo magaalada beledweyn nimankaa xawaadle ee siyaasiinta waxay yidhaahdeen maamulka ay saddexdaa qabiil dhisteen qabiil kalena wuu jiraa isagana aan garayn war qabiilkaa isoo qoraal asna ka tun weyn oo afar qabiilo waaweyn soo geliyo weliba magaalada beledweyn miisaan ku leh garan maa gaaljecel xawaadle reeo xasan qabiil kalaa jiro maskaxdayda ku wareegaya oo laan dheeraa raal noqdo idinkama tegin aad iyo aad waxay yidhahdeen magaalada nimanka xawaadle oo xuud hubeeyey oo caruur u geeyo niman xawaadle keliya u tagay yaa waxay yidhaahdeen maamulka magaalada ka jiro qabaa'ilada ku heshiiye faragashan mayn hadalkan dhegeysto maamulka magaalada ka jiro faragashan mayno laakiin haddii maamulka meesha la yidhaahdo jowhar cali guudlaawe uu isku dayo inuu magaalada soo galo magaalada dagaal baa ka rudaynaa fahma hadalkan ya magaalada beledweyn
dibaato u geysan mayno maamulka jirha hoostago budgetkiisa ka qaato meesha la yiraahdo Jawhar laakiin annagu hadaan xawaalanahay xaq ba inaga maqan xaqaso ah in aan annagu nahay madaxweynaha Hirshabeelle forever in aan annagu nahay madaxweynaha Hirshabeelle taana macquul galba abgal iyo xawaal haddii la isgarab dhigo أبقال با معراها بقولك بشديدتن صدح جرحة والله ساقو صور نغو نغوني وحار عمر كنا هذا الكن يبويتكن إسوكي قبط سيوت في عرفانتا وحيير هذا نواك حوال لي حوده بي حود مامول كان إقبائل هذا كوشيين بلدوين كجر فرق الشن ماي لكن أنه حوال لأنهايو بلدوين ومصر عنه وحان دوني إنه مدحويرها هير شابيل هدي على قول لاوي وإسكود ضيئرو صوق لمقال هذا بلدوين أنه حواله أو جنرال حود نوه بيسيه مقالة دقال بان كسو قادين قالوا إلهي بيتقالنا تذكي برتال دقالة قبائل الذي كلا إفراع بدنا إريه إيران والله يابين أرد وروحي إيران اللي ما مدحونا إذي صومري إذي دو كوقب سطيع إذ قولي قادتين مره بالبهاش الكادة جيو نيكان أحدنا ما يشتوقت إيش مي مقالة ما بسوق اللي كلا نيكان اللي إيراد على قودنا أوكي مدحونا كحيقيكي وبيرس حواله كسو جيدو أول يرى هذا يوسف دبجيد أيو على قول له صدره وحجر أرضه وإن هذا رب مجالذي وحدت كي كردا ويقول يين الركين حوالله أنا أقرره أرضه لحظة مدة سرد ببلد ويد حفريو يوسف دبجيد ولا صدره وين شف عنا قرح بدم بلش صدره وين ذاك حوال له لفريستي وحير هذا المي أبقى المرنبة مدح وين نون قن ميس عنو بس أبقى اللي يرى مرنبة أنو مدح وين نون قن ميس أن حكومة ميس عادي كسر دوو مقالة سادن توجك دورشة كقبو واحد دوت السماء لكن على جود لبيا نين أبقى العصبارة مقالة المشروع عقد إجري يوسف دو قالوا حير ور عريقة حوالا ومدح حيرك وغيره حود وين قد دين هذا رو عادي كأبو دمبين حود وين لك حيا مقالة مقدسة لك يوسف دو قال وحود سكوت دمر رودا كري وبيش حوالا هيد إيه نيا رضي مغرا واتيم اللي مقالة سكر وسكوت دمر رودي يوسف دو قال واد قريس هانتي يوسف دو قد حود إيه وحن غرب ويوسف عبد الله يوسف يوسف قال ما يقانا تذكر ما قريس يوسف دو قد قري قاتي أذيان وحرض وبرق حويا نن حماها وأن سبب اللي ماذا كونتي وأن قبل كي تذكر غير هيران إلى هور مر جيران إيه كجو أنت هاد دونش كمبدع ناي ما شاء الله لكن واد قريس هان يوسف دو قد قري قاتي والله حوده مريا بروسي عيرت هذه إس إس هذا القديش يد كسر دقريش عود وهذه سامبر وشو هذه قراء إغريز كي جاجوس نمد هذه بديب كون دقريش يا لقى حراجة يوسف دوكي يوسف دوكي مركل الصوت ده في جنرال حود إيه لقى سوك هي مجال هذا بلد وين يا وحجري وروح لي أفرفوري كري وحراجة ذكر وحاجات يا ذي على جود لا ورا وينو سن بتقولي يا أمني أكوي ماذا وحود البضي ومدحوري سي يا سجى الدولة في دراك كذا البدن إن إذا ملوك إذا ما ذي ولا قاضي ولا جيب ردوين وهذا ركتره وحسونه ويوسف توكين سنة بعدها لوسونه ويجي مقالة إن أمني جيدا السجان أمني جيدا السكوت قريه مدح وينها هيرشبا لنا وكدكتو ماشى اللي يرى هذا بردوين ماشى اللي يرى هيرشبا لنا ومقالة كان عيسى وجوهر إياه مقرر ساي بردوين مدح وينها هيرشبا لنا وواجب إنه تجا ماشى اللي يرى هذا هيرشبا أي بردوين أو حركة كتره أو وصا وقاذا وإرجذا لكل ما ضياش لكل ما دور شو ساكو شعطة آذية يوسف دبجيد مدحوين على قود لا واحد البدن إن إذا لقينه مدام حود ماشي كبحي وحنا يعني سنبلو شيء وقيل ضوضية not make sense أمسوم bad joke تو وعيدا ما جبوا تيار هدي الرابلة دور الشدة أمسوم يقود دقي لقوا شيء هير شبل مدحوين هير شبل يلو دي دنا إنه تقع ماشي اللي يرادو بلد وين كما أوصل هالليني مالنا ما وصل هذا القدر سياسي ما تتوقعنا مالنا ما أوصل أرن ومدحوينها حقه هير شبل محل ودي ديه مقالة دي سلبات ومدحوينها كاعر وكدكت توق موريان ومراك غلاكعي وحود لي هذا اللوغو بيريا إدك هاللي سمالي لكن مركي نمدي للراذي جب هذي وحي لصو حريي إذا ما دي حوق دلك الصومالي وهذا ركت الصومالي حقيقة الصومالي هقول الشتو وين يقول السنيسة حقيقة جرتنا التاسوية وقت جاي وير أنا قدام استوديو هيك تقو شوفي عن معاش واحد دي وإيش كان قيلي هذا كان قيلي واحد وين نح استاجرية سيدى تايم أنا دي نحكيني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت وحان يلا نكون
حلوان هذا إيو سياسيين تبعش حوادله حمر جوجي كلن كاس أو كأدنى أرمها كبعي بلدوين مرتحالها كأبورن